مامر كجبل كبنادر يا وباقي شعب كمجالدا مقدشو إني لش قيان عيدا ملاطو براي أورورنت عن شورات كا وربحين تاسوحة مجالدا مقدشو إن نقص ودري وريهنا محدين معالي عبد الله MMC قدومي كحجين كمامر كجبل كبنادر عيدنا عمالية دا إسماعيل معالي عبد جورة أو كهذي مهمة عيدا مدا من الشيء بيدا يدولا ده سيا كبرية شعب كمقدشو إني لش قيان عيدا كاسي سيوسه لنا تقادست عن شورها جبل كا waxa sidoo kale gudoomiyuhu xogeenku ugu baaqay ciidankaasi in nankooda xiriir fiican oo wada shaqeynayeen ay la yeeshaan shacabka oo la iska kaashado wax waliba oo horumarin kara bilicda iyo dhaqaalaha gobolka Banaadir ciidamada la deegaanka waxa uu taqaanaa munisipiyo munisipiyo dawladda hoos wadana ah laakiin iyagu magciisi wataa waxa keenaya wakaalinta ay heystaan way ka kaalin weeyeen munisipiyadeeda kale waa nimanka deegaanka ilaaliyo wanimanka anshuuraha soo aruuriyo anshuurta haddii idin baray dadkii soo aruuri lahayd dadka lama caamil lahayd marka waa inay iyagu ka duunaadaan dadka kale akhlaaqiyan iyo dad macaamil wanaagsan dadkay kula macaamilayaan oo qofka ay lacagta ka qaadayaan waa customer-kiisa si wanaagsan inay u la hadlaan si tartiib ah ugu soo qaadaan hadduu tahay isaga wax kale siin isaga u adeegan iyaga laga rabaa laakiin nin munisipiya ee dadkan wato ee ummadii dibay hadii la arko waa fool xumo munisipiga dib ugu keenay iyo dawladda hoose ceeb ay tahay marka waxaa la rabaa shacabkii gobolka Banaadir marka ay arkaan munisipiga inay ku farxaan ay u arkaan ciidan nabadeed ciidanka ilaalinaya deegaanka nadaafadiisa iyo wanaagiisa ciidankii soo aruun lahay canshuurtii horumarka keenaysay iyaguna inay u arkaan rajaynaynaa ciidamada dawladda hoose xamar ayaa sanadihii dambe Muqdisho ka waday howlo ay ku qaadeen canshuuraha inkastoo ay jiraan caqabado iyo culaysyo shacabku ay ka sheegtaan ciidankaasi marka loo eego habdhaqanka ciidamadaasi Muhiidiin Macalin Cabdulla Soomaali Journal magaalada Muqdisho